kulan isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ayay ku magacaabeen guddiga gurmadka lagu dalagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxa ka dhacay dhawaan magaalada Muqdisho, iyadoona guddoomiye guddigaasi looga dhigay Sheikh Umul oo ka mid ah culimaadinka waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya. Wariyahayaga Cali Maxamed Abukar ayaanu faahfaahinaya. Kulankan oo lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ay ku leedahay ayaa waxaa looga hadlay qaabkii looga qayb qaadan lahaa gurmadka loo fidinayo dadkii 14-kii bishan ay dhaawacadu ka soo gaareen qaraxii soobe ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay culimaadiin, ganacsato, dhalinyaro iyo siyaasiyaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud mudane Cali Maxamed Sheikh Cali Bagadi. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen Sheikh Maxamed Cabdi Umal oo hoggaamiye u noqon doona. Markii uu kulankaasi soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta si wadajir ah u la hadlay siyaasiyaha safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka guud Cali Maxamed Sheikh Cali Bagadi iyo Sheikh Maxamed Cabdi Umal, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Sidaad arkaysaan maanta waxaanu halkan ku kulmay mashaayikhdii waxgaradkii ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnay dalka Kenya. Ujeedada kulankan wuxuu ahaa in la sameeyo guddi gurmad qaran oo runtii loogu doortay Sheikh Maxamed Umal inuu guddoomiye ka noqdo, iyo guddoomiye ku xigeen, iyo guddi ka kooban adigu ilaa 11 qofood. Marka ujeedada gurmadkan waxay tahay sidii dhaqaale loogu ururin lahaa musiibadii toddobaadkii hore ka dhacday dalkeenii Soomaaliya, dadkii ku waxyeeloobay, dhibaatada ku gaartay, ku xoolo beelay, ku dhaawacmay, sidii dhaqaale loogu ururin lahaa. Marka fadlan tafadal Sheikh Maxamed. Horey baan u tacsiyeynay muxuu ahaayey dadkii meesha ku dhinteen, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad degdeg Allah siiyo. Runtii ummadda meel walba joogaan waa uga tacsiyeynaynaa musiibadii dhacday, gaar ahaan eheladii, khaas ahaan dadkaasi runtii ay ka baxeen, iyagana tacsiyo gooni aan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa tabaaraka watacaala inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, badal khayr qabana siiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Maxamed Abukar, Somali Cable TV, Nairobi.